runtii waxaa maanta mar aan shir ka baxnay wasiirada qaybtood ayaa waxay iga codsadeen inaan kulankan caawa kala soo qayb galo oo weliba ay ku soo dhaweynayaan oo aan filayo inay tahay asbaabtii isku keentay shiikhoodii magaalada Kampala. runtii aanu aada u mashquulsanaa laakiin waxaan is iri bal sheekhaas adna aad soo arag karto. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay runtii markaan hadda dhegaysta kelmadihiisa waa uu mudnaa intaan iyo in ka badan la soo dhaway. Hadday ayuusaan yahay waxaa la rabay ranga kale oo magaalooyinka kala jirana inaad wargelisaan oo maalin intaan ka badan. Waxaan filayaa reer Uganda intii ka dhoweyd caasimadda u badan tahay inta joogta, laakiin waan filayaa inay intaan aad uga badan yihiinoo Puntland ay oo dhan ay ku firiqsan yihiinoo magaalooyinka kaleetana ay shaqooyin kala duwan ka hayaan. Runtii waa kulan aad u fiican oo aan rajaynayo anigu waa inay furayaay inaad si fiican fursadda uga faa'iidaysataan maadaama berritana ay tahay maalin fasax ah oo ay dhici karto in cabaar la sii joogo, in wax badan oo saxiixa aad muhiim ugu ah dalkeena in laga hadlo. Muddadii runtii hadda aan joogo waxaan ku faraxsanahay dad fara badan oo dhallinyaro ah oo aqoonyahana, laakiin aan ogahay in khibradooda ay aada u yar tahay duruufta iyo dalka ay leeyihiinna ay sababtay. Maxaa yeele hadda qofka in la yiraahdo khibrad siyaasiya ma leh ma ku eedaysna, maxaa yeelay nationkeenniyaa dumi sooma ummaddu marka meesha ay ka soo bixi lahayd si gradualiya ma haysanno. Marka weliba Puntland ugu roono dhowr iyo labaatan sano jirta sooma, meelaha kaleeto waa curdan. Marka waxaan u baahannahay dhallinyarada ruuxadooda inaan systemka soo gelino, inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan, inay dowladnimada qaybaheeda kala duwan karaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay waad adkaysayd shalay maalin dhaweyd waxaan soo xirnay ilaa 700 oo dhallinyaro oo ciidan ah oo kulligood 90% oo dhallinyaro ahay. Waad aragteen Soomaa masuuradooda dhallinyaro yaryar ahay. Shaqaalihii dowladdu waa karaayo dee waa dhallinyarati in badanna way iniga maqan tahay. Intii ugu aan dhaweeyo qayb maqan tahay kuwa kaleeto meelaha aada loogu badan yahay Indiya haddii loo yeerayo waxaa u leenaya hore jaalaja garaynaya iyo Suudaan iyo meelaha u badan yihiin dadku wax soo bartay waa kulli waa iniga masiiri doonaan oo iyagana maalintooda qabsan doonaan. Waxaa intaa ka sii daran kuwa jaamacadaha local ka soo baxay iyagana afwaajana soo saas maaha. Dadku aad buu wax u bartay, aqoontu iyo ilbaxnimadu waa soo kordhaysaa. Runtii aniga target bay yahay in dhallinyarada ballanqaadka inagu ka mid aha in dhallinyarada fursad la siiyo. Fursadaha ugu weyn oo runtii intii aan joogay ay heleen waxaa ka mid a fursadaha shaqasiinta marka laga tago oo dhinaca civil servantiga iyo ciidamadaba waxaan aad ugu dadaalaynay inaan fursad siyaasadeed siino bal inay taladooda ay gacanta ku qabsadaan. Qodobka ugu weyn oo aan waqtiga gelina wuxuu ahaa doorashada qof iyo codka ah oo aan aaminsanahay inay dhallinyaradu fursad weyn ka heli laayaan hadday wax khaldaanna hadhow iyagu isdhaliili doonaan si ay isu saxaan. Qofka hadduusan dhaliilmin ama uu wax khaldin waxba saxo, haddaan fursad la siin qofka lama eedayn karo. Marka dhallinyaradu mararka qaarkood waxay u baahan tahay space hadday khaldanto ay isku saxdo, maxaa yeelay dalkan iyaga iskale cid kale oo la lehna ma jirto, cid kale oo cirka ka imaanaysana ma leh. Waxaa intaasii dheer bulshadeennu waa bulsho dhallinyaro almost 70% waa bilooteedi baa la yidhaahdaa. Waa waddan aada curdin u ah. Dadkeenna dadka 60-ka gaaray oo dhaafay waa yaryihiin sababo kasta ha jiraane. Marka mujtamacaadka waxaa lagu tiriyaa aada fatiga u ah oo dhallinyarada ah, marka in fursadaha la siiyo way mudan yihiin runtii. Runtiina waan ammaanayaa dhallinyaro fara badan oo shaqooyinkii markay qabteen kasoo dhalaalay bal kaga fiicnaaday dadkii hore ee joogay ama ka waaweynaa ama ka khibradda badnaa oo muddo yar gaabkii haystay kusoo jaray. Dabcan nidaamka shaqaalaynta iyo sida madaxnimada lagu noqdo weli xoogaa waxaa ku jira
ciladaha ka jira oo dee weli kama marnin nidaamka beelaha iyo isku dheelitirka sooma weli waxaan nahay dal urdina oo u baahan in la ilaaliyo laakiin waan hubaa haddii merit iyo waxqabad dadka wax lagu siin lahaa in dad badan oo qualified ah oo suuragal ay u tahay inay dadka ka dhex muuqdaan inay soo bixi doonan waana rajaynayaa runtii inay wax sidaa u eega imaan doonaan dabcan ma aha keliya dhinaca tacliinta iyo shaqada dhinaca sportska iyo recreationka iyo isdhexgalka iyo runtii waxaan dareemayaa xataa hadda muddadii hadda aan joogno wixii ka dambeeyay dhallinyaro fara badan inay fursad u heleen inay markuu shaqo helo oo uu sports helo oo uu nolol degan helo oo magaaladu ay isbedeshay nolosheeda xataa waxay qayb ka qaadatay degenaanshihii dalka oo dhallinyaro badan oo dhici karta markay fursadaha waayaan inay drop out noqdaan oo ay dhici karta inay crime badan galaan hadda alxamdulilah waxaan dareemayn inkastoo weli fursadda shaqo ay ciriir nagu tahay oo waddanku sidii la rabay uusan ahayn laakiin haddana kuwa aan waxaysan waxay ku dayanayaan kuwii saaxiibadood ahaa oo xalay isbeddel ku dhacay ciidamado kaleeto waagi hore aad baa looga carari jiray laakiin markii la arkay ina mushaarooyinkooda helayaan maarata tababar fiican helayaan maamuus fiican ku helayaan darajooyin heleen qofkii dhallinyar la bromot gareeyey iyada naftirkeeda waxay noqotay meel kaleeto oo runtii dhallinyaradu ay hadda ku taamaan oo in badan ay ihtimaam siiyaan waad aragteen hadda dhallinyaro fara badan oo dreskii maarata si fiican u labisan oo ku faanaya inay ciidan yihiin guud ahaan dhallinyaro aad u yar oo muujiyey karti iyo kafaa'a badan oo runtii tacliim fiican oo xagga ciidanka bartana way soo baxeen marka runtii waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan waxay noqon doonaan fursad shiikhara runtii hadda aad baan ugu mahadcelinayaa kuwa hadda kuwan waa soo baxeene kuwa dambena waxa weeye dhinaca wacyigelinta aad u samaysid ugu dar nation buildingka iyo historiga iyo soomaaliya waxa laga rabo markay noqdaan iyo iyagana comparative inay sameeyaan ummadaha kale siay dalalkooda uga shaqaynayaan iyo idinku sidaa dalkiina rabto inaad uga shaqaysaan iyadana waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto waxaan runtii idinkana inaga mahadcelinayaa inaad garateen qofka mudan in la sharfo inaad sharaftaan iyada naftarkeeda waa sifo fiican oo runtii aad ku ammaanan tihiin waxaan idin rajaynayaa guul fara badan hadda aan u isma lahayn waxaan ogaasadayaan la wada magacaabay aan anugu magacaabay inay wada reer ugaan dhayihiin iyadana inaan dib u fiiro in hoosta liin geliyo maxaa yeelay ardadii meelaha kale ka soo baxdeen waa xaddeeda in la eegay rabtaa soo maaha iyo inaad ka firfircoon tihiin si un bay noqon doontaa laakiin waxaan aad u malaynayaa inaad intiinu badankeedii markaa waan wax ku barateen aad jeclaysteen inaad dalku soo noqotaan kuwo badan markay waddamada kale aadaan ma soo noqdaan marka waxaan filayaa taasa idinka aad dheer tihiin arday fara badan oo meelo fara badan wax ku baratay marka aad baa u mahadsan tihiin waxba hadalku igala tegin waxaan inii rajaynayaa oo muhiim ah dalkiina dadkiina inaad u shaqaysaan shaqadan aad ka bilowdaan inaad idinka is-ixtiraamtaan inaad madaxdiina ixtiraamtaan inaad shaqadiina jeclaataan tusaaluhu hadda soo qaatay aad buu muhiim u ahaa nin muddo badan shaqaynaya oo shaqadiisa ku faraxsan haddii qofka shaqada la geeyay uusan ku faraxsanayn isna wax isma taraayo dalkana waxma taraayo iyagana waxaa u sheegtaa dhallinyarada kaleeto hadda waxaan sameynay bay aan gradin oo general bilaabanaya dadku isku mid ma noqon doono hadda based on performancigiisa iyo jaamacadihiisa iyo buu hadhow ay noqon doontaa soo saas maaha raggii ka shaqaynaya halkaa qayb fadhida soo maaha ya raggii ka shaqaynaya marka waxaan rajaynaynaa iyadana mushaarooyinka way kordheen gradena waa loo sameeyey oo awal uniformba iska hay soo maaha duruuftii aan soo marnay marka hadda muhiim maaha jagada uu hayo mar haddii uu la xuquuq yahay nin jaga haya soo saas maaha dhib uun buu dheer yahay mas-uuliyad maxaa yeele jagooyinkeenina way kooban yihiin dadka dhan agaasimiyaal lagama wada dhigi karo dadka dhan wasiiro lagama dhigi karo marka waxaan u baahanahay shaqada ruuxadeeda in la fahmo muhiimadda ay leedahay shaqada midda yar iyo midda u sarraysa waa muhiim mid ka muhiimsan miyaa jirta mid ka muhiimsan male hadday mid ka baxdo dhaawac baa soo gaaraya shaqadoo dhan marka waxaan rajaynayaa iyadana fahamka habka dalka loo dhisaayo inaad waqti badan gelisaan oo marka aad meelaha fadhidaan oo sheekaysanaysaan iyo waqti waxaa gelisaan tacliinta iyo muhiimadda dalka uu leeyahay iyo sida aad tacliinta aad barateen ugu bedeli lahaydeen practical xataa marka aad social mediaha iyo joogtaan
sheekada dhalinyaro way isaga baahan yihiin inay sheekadiina hoobadnaato waxyaabo ummadana anfacaya idinkana inay farxad gelinahay dabcan qofku regression waa u baahan yahay laakiin waa la isku dari karaa adduunyada kale saas samaysaa waxaa jira wax la yidhaahdo intellectual exercise soo maaha ma taqaanaan horta dadka aadamada wax bartay markay isu imaanaa dadka intellectualka ah waa ka dabeecadu yihiin sheekada iyo waxay xiiseeyaan kuwa la imaankaa soo maaha haddaa laakiin idinka isdhex gashaan oo qof walba isaga tago ninka reerkiisa iyo tolkiisa ah dee maanta dhow wuxuu kaaga sheekaynaya wax oo maaragtay wax la dilay iyo reer magtooda iyo mashaakil aadan adiga maskaxdaada aysan u furfurnayn soo ma ha dhowna adigii waxaa noqonaysaa nin wuxuu bartay aan macno u samaynayno maskax xiran baa la imaanaysaa bulshada la rabo inay horumarto oo la rabo bulsho casri inay noqotana lama kari karo hadda waxaan kaloo intuu ila fadhiyey maayarka lay sheegayay waxyaabo badan oo nolosha magaalo sahlayar way soo socdaanoo ninkii raba inuu hanti yeesho si sahlana adduunka loo yeesha marka guryo waxaa soo socda hadda kambariyadu dhisi doonaano loan fudud oo tartiib wax lagaaga jaray baabuurkii waa qaadan kartaa laakiin awal cid wax ku siinaysa male marka markaa baabuur u baahatid hadda waxaa furmay soo maa meelo laga qaato iyo bangiyo bixiyso saas maaha hadda laakiin waxaaga yaraa habaysan kartaa adduunkan quruxda badana arkaysaan oo guryaha iyo baabuurta wata hal mar kaash ma baxsaan mugta adig marka qofku marku u yimaado wuxuu rabaa kaash badan marka hadda damaanad waxaa ku ah markaa shaqo heshid bangi wax ku siinaya jira si gradualya xataa haddaad guursanaysaan soo ma jiro horta ya waa jiraan soo maaha fankaas sidoo kale dowladdu waad ogtihiin oo waxa ay ansixisay oo samaysay sanduuqa dhallinyarada oo loogu talagalay inagu sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo insha allah sanduuqaas markuu kaco shaqo abuuru samayn doonaa wuxuu saacidi doonaa dhallinyarada markaas fursadda aan haysan iyo sanduuqaas waxaa ka mid a kuwa xataa oo maaragta doobka ah iyo xataa guurka yaa fursadaa laga siin doonaa haddii ilaahay